بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ووالالكينا صاحبكينا تنا لك أغبرتين وريوينك إذن سوء قدبية مركة لو حمد الله يهدنا إن شاء الله سود غالة مقال عصب إلهي وحو فرصد كالنوسي عفما دانا قوة هيسنا إنا نسكسو النغنو واتكو بعد سنتين أذين كنا سيداد مرول بنور ديري قليستان مقال كان مانت وعجيب ويان ومقال آينين هوري وسوء قلينين أما وحكم إذا حتى أنا سوء قلينين ومانت عصبي هاي إن شاء الله وحرتينا إن لقفة إذا استو وحبضن عربنا إنا إذن كوكسو قدبينو dadkan ay wax ku bartaan hadafka channelka waa in aad wax ku fahamtid wax ku baratid maanta waxaan soo gelinaynaa 22 magac laga yaabo magacyada qaar inay kugu cusbanaadaan laakiin inta badan aad fahmi doontid 22 kaasi magac insha Allah hadii aad mid kamida ku riyootid waxay aad kugu bishaareynaysaa inay soo dhawaatay riyadaada inay ku rumowdo yaani riyada marka ka wado dadka qaar ka riyad waxay u malaayaan hurdada ku jirtid waxay ku riyootay inay ku rumowayso ma ahan yaani qof walba hammi iyo riyo iyo rajo ayuu leeyahay oo nolosha kale leeyahay qof baa rabo inuu safro oo meel sare gaaro qof baa wuxuu rabaa inuu jaamacad galo qof baa rabo inuu guursado qof baa rabo inuu shaqo helo qof walba riyo uu leeyahay riyadaas ku rumowayso insha Allah tan kala ogaada magacyada riyo kasta magacyada ku jira way waxa ugu wanaagsan mararka qaar kood qof aan garanayn sida ay riyada ku arkaysa qofka aan garanayn sida riyada kuma socoto ee magaciisa ay ku socotaa faham mararka qaar kood dad badan baad arkaysa magacyo kala duwan baad riyada ku dhaxmaqleysa magacyadaas weeyaan riyada waxyaabaha ay ku socoto inta badan dadka riyada fasirana ma fahamsana magacyada ahmiyadda ay leeyihiin waa magaca iyo tirooyinka waa waxa ugu weyn ee riyada markaasii sal ahaan ay ku fadhido macnayaal waaweyn ay markaasii ka turjumayso oo dadka fahmaana ay markaasii ay aad isaga yarihiin marka soo dhawaada marka magacyadan insha Allah hada aragtid waxay kugu bishaareynaysaa inay aad u soo dhawaatay in riyadaada iyo rajadaada ay ku rumowdo insha Allah ila idinkiisa aan idinkeena ahayn aad baad u maasantihiin insha Allah marka hore waxaad hadafkeenu ahaa inaan markaasi aan Ilaahay subxaana wa ta'ala aan ku xamdino muslim naga dhigay ilaa uu ku maasan yahay maanta anagoo muslimiina wada hadlayno waa nicmad weyn oo aan dadka badan haysan kuwa ka taajirsan ka caafimaad qaba ka qurux badan ka daare qurux badan ka adduunyo badan laakiin aad adiga uga badan tahay aad uga dhowdahay xagga Allah subxaana wa tacaala wa in tashkuruuhu yardahu lakum ilaa aadaan ugu mahadcelino nicmata alislaam waliimaan ilaahay wuu noo siyaadinayaa raalli buu naga noqonayaa ilaahay anagu xamdino wax badan wallaahi aad dadka aad fiirinaysid xoolahooda adiga ka khayr badan limada a'daaka qalban khashi' ilaahi wuxuu ku sii qalbi khushu'a oo khushu'san ilaahi aamisan kaas badahaysato nicmad kale ku dhiman ma jiraan wallahi nicmad ku dhiman ma jirto marka adoonta allahi adoonka allahu ilaahi uga mahadceli inuu muslimka dhigay badeen iimaan ku siiyay badeen markaasi ilaahi subxaanahu ta'ala aad rumaysay oo aad xaqiiqsatay inuu isaga jiro nicmad weyn weeyaan aad wad maasantiin afwan waadiga isku ma fiicnin laakiin waxa waye kelimadaas un baa naga soo dhex gashay raalada sheekna mani marka kowaad waxaan ka cabsanaynaa si saaxiibtinimale oo walaaltinimale oo dad saaxiibaynu nahay oo familya like saar muqaalka dhiirigeliya oo dareensi dadka in muqaalka wax fiican uu ka hadlayo si share garay oo meelo kala duwan geeya si dadka uga faa'iideystaan aad wada maasantiin marka xigta aan ku salino nabigeena sallallahu alayhi wasallam اللهم صل وسلم وزد وبارك علي حبيبي يا رسول الله نفديك بارواحنا وانفسنا لبيك يا رسول الله رسولك الهي واحنا قحيق مجران كوو بضانا شيكت رسولك عليه الصلاة والسلام وكفانا هدنا اما قلمان وبدعولوشين قاركود وشيعو قاركود وخوارج قاركود ورافد ويحوينهن اذيق مركة او الهي الله سبحانه وتعالى كهاندقاي قف مؤمنة أو مسلمة أو سنية أو يعني رسولك عليه الصلاة والسلام كتابك يسنة ذي ونليمت آمين سن إنا كسلين وإذا عيبك وقطعي مركا كسلين أو تعلو وما أهن إنا أنت كسو قرتيد أما هذا أنا قلنا شاكتيد لكن وإنا يعني الرسالة هان وقالتان باكا ونا إلهي سبحانه وتعالى عمل كان خالص الله نغنيقو إن شاء الله سودو هذا بسم الله وركا إن كوبا ديرها لهذا مغالكا إن شاء الله تعالى وحكب الله ونا مقعيد وكوانا magac koowaad waa diya waa magac la laba curiyadana kugu iman kara yaani waa magac iftiin adaragto iftiin yaani adaragto iftiin magac qof wato misbaah waa jira amalena magacaasi waa magac ma sha Allah sidoo kale xamud ama xamid ama xamdi wixii la mid ah xamud waa magac ajiiba weeyaan riyada da ku aragtid magacan waa miswada quraanka ku jirta samaan miswadatun alaysa fi jahannama mathwan yaani miswada magacaasi waa muhiim sidoo kale muhyi waa noolay yaani riyadu maasha Allah yahya wa taqana magacaas maasha Allah
طلعت طلع البدر علينا من ثنيات الوداع طلع يعني وحويان سو بحيواي أما سو بحيد مركب مقع كستو سوماليا مقع سو الدقماء والدقماء رحمة وطقانا مقع قبلينا لبحنا هي هنية أما هني وطقانا هي مناهل هي مقع ما شاء الله رفعة عبد نافع عبد رافع عبد عبديان قدرنا نقع راف رفعة مقعس ومقع ما شاء الله عجيبة ويان والصرين يعني مقع كلاوة بذور بذور وميراها ويان يعني بذور تميراها صباحا بذري أسقر مقعس كلا منى أما منى ما شاء الله منوة تقانين أي بشرة مقعس وتقانان بشرة صماليد ولبح ذا بركة وتقانان ولبح عن صماليدا بريكة مقعسين صماليد ويلبح ذا أنت بدأ وكيري لكن صالح ما شاء الله مقعسي ولا لبحة مقع صالح يعني صالح وفهم كرتا مقعس صلحي وكيم هذي هشيس في عنام وكيم هذي صبح أما صبح